Waayay waa mahadsantihiin bahda warbaahinta ee magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee waxa ka socda abaabulkii ugu dambeeyay ee uu ku furmi lahaa shirkii wadatashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wufuudii ugu badnaydweyne soo gaartay ee si sharaf leh oo karaamo leh baana loo soo dhaweeyey ee wufuudana soo gaartay waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha dowladda Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaana soo gaaray sidoo kale waxaana soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaanan dhowaan filaynaa inuu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland intaa bacdigeed qorshuhu wuxuu yahay inuu si rasmi ah shirkaasi noogu furmo caawa ilaa iyo hadduu yiraahdo waxaanan rajaynaynaa inuu shirkaasi guul ugu ku soo dhammaado ayna ka soo baxaan wax aayaha waddankeena Soomaaliya wax badan tari doona ilaahay hadduu yiraahdo haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug waxaanu ku dadaali doonaa inuu shirkaasi miro dhalo annagoo isku soo jijiidi doona fikradaha kala duwan ee ay kala qabaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan wufuudda noo timid ee Dusamareeb joogta ee u timid inay ka qayb gasho sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qorsheheedu ahaa inuu caawa oo labada bisha dhaco inay dib u dhacday sababta aanu dib ugu ridnay munaasabadaasina waxay tahay annagoo weli ku mashquulsan soo dhaweynta iyo diyaarinta shirka aayadka talinta Soomaaliya shirka wadatashiga qaranka shirkaasoo muhiimad weyn u leh Soomaaliya oo dhan sidaa daraaddeed waxaanu garanay inaan danteena gaarka ah dib dhigano oo aan ka shaqeyno danta caamka ah goorta aanu ka dhigan doono munaasabadaas aadka u weyn ee ay ka soo qayb galayaan dadka ugu badan dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa ilaahay hadduu yiraahdo waana mahadsantihiin.